musharax cabdirashiid nuur waxay soo wardaaya inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka degmada berbera iyo musharaxa u wardaaya inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee gobolka saaxil cabdilaahi muuse cabdi cawaale ayaa iyaguna soo bandhigay taageerayaal baaxad leh oo taageersan islamarkaana waxa ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada berbera iyagoona taageerayaashu ay sitaan sawirada labadaasi musharax sidoo kale waxaa iyaguna barbar socday gaadiid ay sawirada labadaasi musharax ku xardhan yihiin waxaana ay ugu dambeyntii iyagoo socod luga ku soconaya isugu soo biyo shubteen fagaaraha loogu talagalay inay xisbiyadu maalmaha ololaha kala hadlaan taageerayaashooda waxaanay labadan musharax halkaasi uga mahad celiyeen guud ahaan taageerayaashooda ku kala sugan dalka iyo dabadda si gaara waxay ugu mahadnaqeen taageerayaasha ku dhaqan degmadan berbera iyo gobolka saaxil iyagoona ugu baaqay maalinta codkana inay sidaasi si lamid ugu soo baxaan oo ay u adkaystaan kulaylka iyo weliba cimilada berbera ee daran reer berberow kulmi ha noolaado kulmi ha guulaysto xildhibaanada xisbiga kulmiya ha noqdaan kuwa ugu sarreeya gobolka saaxil maalmaha ololaheenna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha sharafka leh ee aad u soo camirteen madashan waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashayda degmo kasta tuulo kasta iyo degmadan berbera oo ay joogaanba waxaan leeyahay maalintii codaynta aad bay isoo dhawaatay aynu ku hubsanno magacaygu waa cabdirashiid nuur wacays waxaan astaantaydu waa 207 waxaanu isku sidkanahay cabdilaahi muuse cabdi oo ay astaantiisu koor tahay koorta soo raaca koorta baxaysa halkay ka baxaysa ayaynu astaana aynu isugu imanaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marti sharafta iyo dhammaan taageerayaasha kuwa iyaga iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ilaahay ka sokow isagu suurogeliyey inaynu doorashadan qabsanno waxaa kaloon u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee iyaguna ilaa hadda si habsamiba u wada arrimaha doorashooyinka waxaa mudan inaan halkan ka idhaahdo ama ka xuso taageerayaashayda gudaha iyo dabadaba jooga taageerayaashayada aniga iyo cabdirashiid nuur wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga ee hadh iyo habeen hiil iyo hoba nala garab taagan ee muddada sanadkan nala shaqaynayay waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha waxaa nagaga taallay wadnaha aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guushuna way dhowdahay qof walowba dadaal maalinta way soo dhowdahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed cabdilaahi soo fadhiista star t v berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg degii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group